wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta waxay gaareen deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaa deegaanka ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga iyo maamulka degmada Awdhigle. waxay kormeer ay ku sameeyeen mas'uuliyiinta dhammaan goobihii ugu muhiimsanaa iyo dhismaha buundada deegaanka oo meel wanaagsan maraya kadib markii ay burburiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdhigle Maxamuud Sayid Axmed iyo taliyaha ciidanka Gorgor ee Bariire ayaa waxa ay uga warbixiyeen gudoomiyaha horumarada ka jira deegaanka. waxaa maanta halkaan soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku soo dhawow mudane gudoomiye deegaanka Bariire shaqadii iyo intii aad dhagax dhigtay kullu waa socdaan insha Allah taala sadna waa amartaa wadnaas. awalan waxaan rabaa inaan maanta halkaan ku soo dhaweeyo madaxdeena sharafta leh oo ugu horeeyo gudoomiyaheena gobolka Shabeellaha Hoose gudoomiye Najax iyo xildhibaanadeena sanataradeenna iyo madaxda kale. xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in wax aad loogu farxa ay tahay in juhdi lagu bixiyo dhismaha buundadan. runtii waxa farxad noo ah aan la soo koobi karin inaan maanta indheen ku sameeynay mashaariicdii horumarineed oo ka socotay deegaanka Bariire oo loogu qabanayay dadka degmada Awdhigle iyo deegaanada hoos yimaado ugu horeyso deegaanka Bariire. deegaanka Bariire ee degmada Awdhigle oo mashaariic aad u weyn ay ka socoto buundadii dadka ay ku dhib qabeen in muddo dadka ay sheegayeen in buundada loo sameeyo loo dhiso loo habeeyo inaan maanta goobjoog ka ahaano aniga iyo saaxiibkayga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii in badan ka soo qabtay gobolka oo wax badan ka soo shaqeeyay iskuulo xarumo maamulo kawaano wado maanta waxay taagan tahay in buundadii dadka ay aad ugu baahnayeen in loo dhisay taagan tahay. ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu mashaariic horumarineed oo hor leh uu ka fulin doono deegaanka Bariire iyo degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. maanta waxaa farxad noo ah inay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM iyo maamulka degmada Awdhigle gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada halkaan joogay inay nagu soo dhaweeyaan deegaanka Bariire oo runtii muddo fara badan u oomanaa in la soo gaarsiiyo adeega dawladnimada. sidaas la mid ah inaan kormeerno dib u dhiska buundada weyn ee deegaanka Bariire oo kooxaha nabadiidka ay horey u dumiyeen taasoo dib u dhiskeeda ahmiyad gaar ah u lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waqtigii la doortay ilaa iyo maantadan oo dhismaheedu uu socdo waxaa juhdi badan la gelinayay in buundadan dib u dhis ay hesho maadaama mashruuca buundadan ku baxay yahay mashruuc aad u weyn. waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ciidamada amniga iyo maamulkaba si wada jir ah uga qayb qaataan ilaalinta amniga deegaankan si guud ahaan.